ciidamada BSF-ta ayaa waxay deegaanka Xirajaal ugu deeqeen 5 booyadood oo biyo iyo 1000 kilo qoys raashin kood is bur sonkor timir saliid iyo caano kuwaas oo ay aad ugu baahnaayeen 1000 kilo qoys ee loo qaybiyay ayaa sidoo kale waxa uu weheliyay deegaanka 5 booyadood oo biyo oo ciidanka BSF-ta ugu deeqeen isxubna ka socday golaha deegaanka ee degmada Guldugob ayaa raashinkaasi qaybintiisa goobjoogka ahaa ayaasha iyo gudoomiyaha deegaanka Xirajaale ayaa u mahadceliyay deeqda ay maanta gaarsiiyeen ciidamada BSF-tu. Walaalayaal, annagu haddaan nahay reer Xirajaale kana tirsannahay degmada Guldugob, waxaanu nahay nin baa wuxuu inuu shalay dabaysha dhacaysa ma ujeedisay aduu waad ma u faruurayd. Waxa weeye xaaladda ka jidha dalka markaa fiirisaan, abaar baa ka jidha, hadda geeli baa baktiyaya, arigi waa dhammaaday, gaadiidku waa dhammaaday, Xirajaale biyo iyo nolol waxa uu ahaa gaari dushiis biyo ku yimaada. Bakhaarra ma leh, dajaariyad dibadda oo fiican oo wax u soo dira ma leh, ilaahay maadi dadka lagama abaal dhaco. Inta hadda aan deegaanka deganayn waxaan ku deganayn dad jaariyad dibadda ah oo u dhashay deegaanka, baa biyaha ka bakhtiyo weyn iyo ilaahay weyne. Dadkaasu waxay caqeeli jireen ummadda markii xoog xaaladu kala wareedho. Ninkii 10 neef oo ari oo haray iyo ninkii 20 neef oo ari oo haray ma soo aroori karo meeshuu joogaa bac ugu xirantay biyo in loogu geeyo rabaa. Nin baana wuxuu yahay xarraga iyo dan waa kala tageen, inaad xarragoota iyo dantaadu isma keenayso. Arrinkaas waxaad u arkaysaan degmada Guldugob, beeraha hoos yimaada iyo tuulooyinka waa yar yihiin, dhul aan matoora lahayn, biyay haystaan alxamdulillahi rabbil caalamiin, allahu calfo. Ceelka wax badan baa loogu talagalay ceel in laga qodo. Madaxweyne Farole wuxuu keenay riig, khiyaamo qaran baan oran karnaa dadkii ka shaqeynayay, waayo qarankii Soomaaliyeed oo dhan bay khiyaameen dadkii loo keenay ceelka inay qodaan. Ninkuu Farole madaxweynaha ka ahaa, haamay noo dhiseen, xildhibaanadu way ogyihiin. Ceelkii 80 mitir asoo ah bay ka tageen, waxay dheheen markii dambe markii la isku ogaaday inta biyo ku shubeen oo dheheen dadkan u jirrabayna. Way suurtageli weyday, waana lagu ogaaday. Riiga waa iska tegay, haatana riig kala la keenay. Uu soo amray madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, 2 ceel buu qoday. Taas waxaan kaga faa'iideysanayaa waqtigan iyo chaaniska aan haysano. Waxaan mahadgaara u celinaynaa Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa oo maanta deeqda noogu soo dhiibay walaalahay. Labaad, waxaan mahad labaad u celinaynaa ciidamada BSF oo noo keenay raashinkan iyo madaxdoodii soo amadhayba. Jasakallahu khayr. Mushaarkiinii baad waxaad tiraahdeen naftiina ka qaado, naftiina u gee. Waad noo keenteen 47 qoys, 5 booyadood oo biyaah, waana ka gudoonay. Laakiin nin baa wuxuu intuu ceel geliyay, nin baa wuxuu walaalow inaan dhaqso inaan dhiftimlaho. Waxaan leenahay walaalayaalow, in dad kala nacawimo inaan iscawimnaa ka fiican. Qofka muslimka wuxuu ogyahay shilinku la baxo maalinkii uu u baahan yahay asaguna. Qofka maanta baahan waa u baahan yahay, aduguna waad u baahan tahay. Laakiin waxa weeye walaalkaaga kaasi liitaad u goysay maalin aadan maanta xoogna lahayn, tabarna lahayn, qabri laa mitir lagu dhigaad u baahan tahay aduguna maalinkaas aad helaysaa. Waxaan leenahay jidka siraaq midkaad uga boodaan Allah inay kaga dhigo. Jennifer Dawson Allah inay ku geeyay. Anaga waxaan nala oran jiray deegaankan markaan deganahay oo cariga aan joogno, ciidan dawladeed oo raashin wada oo qalab wada noo wada oo nafaqo noo wada oo caano noo wada oo biyo uray noo maayo maanta ka hor. Askartii bixisay mushaarkoodana waxaanu leenahay kuwa jiro jooga noqda, cimri dheer iyo cibaada aynu kugu ducaynay. Annaga shaqsi ahaan deegaan ahaan markii aan ka hadalo aad baan u biyalaana. Xildhibaanadu waa ka hadleen raashinka iyo biyaha markay noqotaana waa laba qofku naruurigusu qofku ka maarmin wey. Biyaha nooga sii daran, waayo qofku ama hal baadi ha qasho ama ugaar ha disho ama meel ha ku dul dhaco. Laakiin waxa weeye biyaha meel ku keena ma yaqaan, ilaa gaadiidu ku soo qaata mar xoolihi waa iska dhamaanayaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, ciidan daacado Ilaahay horta wax u shaqeynaya tihiin. Nin baa wuxuu yiri niyahow intuu aabihii la hadlay wiil yar rajo, wuxuu yiri aabow eedda waxaan adna wax kuu dhimayn, ana wax tarma ayaa ama tiraahdi maxay tahay biyo wiilka rubka u buuxo dheheb, adiga waxba kulama dhama hadalka eedda inaad tirahda, laakiin ana wax tarmay eedda. Waxaan leenahay ilmaaday rayaalow, mushaarkiina Allah inii barakeeyo, maalkiina Allah inii barakeeyo, miradiina Allah inii barakeeyo. Waxaan leenahay mushaarkiina ha naga oominin, ha naga loobinin,
مشارك النجا ورابية إلى هنا منظر خير قبها ينسي دولة عدالة إلى هنا ينسي تلك النبض إلى هنا كجدلي أبارت أرنا الله إنه كبدل لما أنت أدار رجل دكوبنا هاي إنه تجون الدجاج كحالة عليه وحنو كم هذا علينا إنه أم هذا علينا جرجر كان حلية مناسب كا oo dadkii abaareysna ee reer guldugub gaar ahaan deegaanka xira jaale sida loo sheegay waa deegaanka u nugul deegaamada had dhanka biyaha iyo dhanka wax haysashadaba gartay inay mushaarkoodii la gaaraan oo ay nafuri sameeyaan waa ciidanka BSF oo ay noo sheegeen amar aad inuu ku siiyay in lala gaaro degmada Guldoob gurmadka gaar ahaan deegaanka Xira Jaale waanu ka mahadcelinaynaa waanu aragnaa raashin ilaa 40 qoys iyo siyaad ilaa 100 qoys aagaynaya iyo biyo shan booyadood ah waa dhig joojin rasmi ah waanu ka mahadcelinaynaa oo leenahay wayna soo gaareen gurmadkii ciidanka BSF mushaarkiisa uu ka soo jiray gaar ahaan taliyaha ciidanka BSF Asad Cismaan wayna soo gaareen gurmadkii waxaanu leenahay taliye annagoo ah umada reer Guldugob annagoo ah deegaanka Xira Jaale annagoo masuuliyiintii ku hadlaysa afka shacabka maasantiin jazaakallaah khayr ma idin leena laakiin baa noo raacda baahidayadu inta way ka gudaw weyntahay way ka badan tahay ilu waxaysa arag waxa ugu qorad qaa fiicnaan la taliyo maanta inuu joogan kasto saraakiish iyo soo idinay joogan waxaanu leenahay baahidu inta way ka balaaran tahay ama mushaarkiina ha noqoto ama qeyla dhaana dirteen oo cid mudan ah u dirteen ha noqoto taliye jazaakallaah khayran laakiin noogana soo badiya noona joogtay say uga hadleen baahida Xira Jaale Xira Jaale haday doorteen oo priority-ga ay siiyeen mudnaanta ay siiyeen waxaan leenahay way xaq soo reer ilmada BSF ya taliyahooda Asad Cismaan way xaq soo reer Xira Jaale baahi dhab ah taala mid biyood baa taala waa loogu matooradeedii matoorkeedii waa lagu guuldareystay in la qodo waxa taala baahi dhab ah oo xoolihii ay dhamaadeen dadkuna uu il daran yahay waxaan leenahay waa irti laga soo galay degmada Guldoog markii halka loo dhaqaaqo dhanka gaalkacyo yeeso ku ekaan Xira Jaale hay'ada ciidamada difaaca noo ah aana walaalahayo wiilashayadiina ah kuwaas oo noo danqaday ayagoo mushaarkoodii iyo nafsad ahaantoodii ugu danqaday bulshada sidii ay naftooda ula qaybsan lahaayeen abaarta iyo wacyiga jiliyo kulaylka madaxdooda ku wada socota oo taliyahooda ku soo amray inay beesha Xira Jaale Asad Cismaan aad baan ugu mahadcelinayna walaalahay waxa leenahay waxa aad noo keenteen oo ahay deeqda oo aad Xira Jaale keenteen oo 47 qoysna aad siiseen raashin adigu 7 days ama 7 ama 14 ah biyana aad shan booyadood oo biya ugu deeqdeen waa in ka gudoon anagu maamulkii Guldoob ama deegaankii Xira Jaale baan idinka gudoonay waana soo gaarsiiseen waxaan ku mahadinaynaa idinka iyo taliyihiini iyo meeshii cidii kale oo waxaan idinla soo abaabushay jazaakumullahu khayran baa leen waa aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa midda labaad walaalayaal baahidu waa baranta waxa deegaanka ka jira waa fara badan yihiin deegaamaduna kan kaliya maaha waa fara badan yihiin aad iyo aad iyo aad baa xawsh u adagta wayna ogtiin waa waxa la soo kacday waxaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkiina laban laabtaan ama BSF maanta ma ay keenin caawimo loo soo dhiibay mana ay keenin gargaar ka yimid meelo kale ama dowladeed waxay keeneen maanta gargaar ay u talagaleen deegaanka dadka baahan ee dhibaataysan degmada Xira Jaale deegaanka Xira Jaale waxayna noo sheegeen inay yihiin mushaarkoodii waxa halkaa ka muuqatay inay yihiin muwaadiniin
إن يهند دانقنا يا وأتابنا صديب تهيسا شعب كودا تازو حي كينسا إن دتك مركز أيو قادر إن لو دانقنا يو إن دتك كيف فهمان إذا كي إن يهند برشدي يديان كي لددا لهيلبة لشقة لدنا أو لددا تازا كينسا وحن تمن لي هاي وانزيم هذلنا بقول كي وبقول وحنوم هذلنا سراكيشة تليها تليها اسمان يدمان عسكرتي إسكا سوتشر تي إذن كإسكا سوتشري وهل كمان تكيني بحنوم هذلنا وحن كلوا لنا هاي ديجان كا ريجول دوب أمير حرتش على وادل نبضة وديجان نبضة يدد نبضة وادد أوبسين نبضة وأنقول إن أي كشغيان نبضة مرابو واحد يارو يهين إن إذا شغيان نك أمنجا بحامن وخلق الجرين يا أي إسكا قبطان ودي بعطينا يا إذا كروا حال إذا كربا إن عدد كعدد وادد قتين ويحكر الله ود ودان عدد كإن عدد سو قادان ودد كعاوسان إلى أي بوا حاون كره إلى أي وحنا كبرينا مدر خرق بينه نصيو أفريكودن أبار بكتش دلار روب خرق بينه نصيو أبار تعلق نجسارو وحنا ديا إلى أي نصيو إسكا ود إسكلا أنت نقول الله يفضلنا لا يا نوفضلنا لنا إذا كنا ساس وكلا إذا لنا ديان كحرات على ويقصي نقول يا وديان ماذا نقول سبوتوه نرش وابيو حرات على ما هي ستوح بيها ما لا عيل ولا واحد كسر عصر له هدي أود ولا طاي إن حرات على دولة إذا ب BSF يا دولة ما هي سلك عشان وري حرات على عيل لوقظه بسم الله الرحمن الرحيم الله يركوم بالرحمة توفيق الله هنا وافقتي مسلم خالص الله هنا كده انت يا انت دشينا الله عافيه انت هذا انت اكو دافو وحن امه علينا ان ولا لها ما انت نسو غرمدي وانا ما انت كهر ارق او نو نحريس يو نوغو سو غرمدي نحين اي نغ نحين او نو سو جري مشاركودي نفطودي نلا قيبسداي وأن أمهات علينا إنا أيها إيوه ماذا حصاد ريبة وأمهات علينا إنا إلهي أبالك هذا هورا هكورا بي أنت هذا أنت أقول دافو وحانو النهاية نقو ولا علي ألدتك ميشا تشوغانو النهاية ما أنت ليدين ورابي ما يهدي أول ركتي أدو حكم غلي تدين أنقو وحانو لأي النهاية نبض والين وحان نكد إركسن هاي النبض وحان كلو هاي السنة يكد إركسن هاي إيمان باهيدا صوماليا مليك دبا واكو بعد ننع كستبا صوماليا نبارتو باهي ستا لكن وحبان ليس ديري هاي مد بديد إيا مد قدبا تبربا ليس ديري أنا قلت بنا وحدة كملح داخلك أنا تنان شوبنا وما أنت أدار كيسان وحنو هذا الكوسو كوب كوبية إن ولا عليه نو صوت القناة ديو ونو حنو صدايو إن نبى وحير أبى وساشل أدري ريم أركيس ما دو وسا أركيس ولا وسا دو هذا مش سيدات ما أنت وحنو قبتين إيو نحفيك أنو كنتين كتشر دين مشاركين هذا ولا على يلا وحن إن كانت سنة هنا إن نوقسي دوتن نوكر لسان نوتشوك تيسان إن مالين هذا نجا ما كنتين مالين تلا بعد ورتور نو نوكر تيا كنتين ها تاس إن تاس كودا فيا وحنا كلو تشره مركب بيا حقو ده أول إحدى أنا قب بيا إن روحه هدو بيا هيستو وحكا مقانو مجرين وحكا استواجا جبسان كرا وحان نغبنا أنه بيا لاحن إن بويد دوشيد لسوق نحصدو يا بيا نوع دولد هدوات قران إيسان مقالات نموات قران إيسان تنقي واشنكم شنتي قف بابا نايسن هدي قف هايستو قف بابا نايسن شنتي كو حول وات دماغي
وحباديها كلها مشري تيجان كاري كثري سيه جيلي وحير وأنا قبل هاي ولا كعيو أي كهري بحول أنا كهري بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ونظيف يوسف بادي وحن هذا علينا إياه إذا ماذا قلبك السيدة oo deeqdan raashinka aanu keenay baan mahad u celinayaa waxa weeye meesha aad baa baahi oo noo haysa oo baan noo haya ilaana kuma arko meeshaasna waxaan ugu haysta waa biilaan baan ugu haysta waxa weeye deeqdan wixii noo keenana waa u mahad celinayna ciidamada qalabka sida marka BSF waa u mahad celinaya waxaan ugu mahad celinayaa ciidamadayada qalabka sida ilaaliya dalka iyo deegaanka iyo dadkoodaba ilaaliya hadana ugu daray deeqda ballaaran maanta halkaan ugu daray oo fiiriyay baahidan haysata oo dalkooda haysato dadkooda haysata in ma u jeeda ay kala qayb qaataan baahida maanta jirta deegaanka xira jaalle oo ka tirsan degmada Galdhabo ayaa waxa uu yahay deegaamada ay sida weyn u saameysay abaarta iyo biyo la'aanta iyo raashin la'aanta intuba waxaana ka muuqanaya dadka diif aad u badan waxayna ahaayeen dad aad ugu baahan in la kaalmeeyo ciidamada amniga ee Puntland ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan BSF ayaa deeq gaarsiiyay dadka iyo duuyada abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanka Balibusle ee degmada Jirriiban ee gobolka Mudug deeqdan ayaa isugu jiray raashin shidaal iyo daawo deeqdan ayaa ciidamada BSF to waxa ay ka jareen mushaaraadkooda waxayna ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyo duuyada abaarta kulmay saameysay deegaanka Balibusle oo leh 3 matoor hase yeeshee waxa shaqeynayay oo kaliya hal xabo halka labada kalena mid ka mid ah cilaysnaa midna uu xiraa muran ka dhaxeeyay dadkii gacanta ku hayay ciidamada BSF ta ayaa xaliyay murankii matoorka uu xiraa shir ay la yeesheen dadka gacanta ku haya matooradaasi maamulka deegaanka Balibusle odayaasha iyo wax garadka ayaa waxa la xaliyay murankii muranka uu fadhiyay waxana markii loo fasaxay magaalada iyo kuwa xoolo dhaqatada intaba halka motorka saddexaad oo cilada u fadhiyay ayaa ciidanka BSF ayaa bixiyay kharashaadka lagu dayactirayo motorka saddexaad ayadoo la filayo 24 ka saac ee soo socda in asagana la kiciyo oo biyihiisa laga cabo marka lagu wareejiyay raashinka shidaalka iyo daawada ayaa halkaasii waxa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Balibusle Maxamed Cali Shirwe oo ka waramay oo u hadashay ciidanka soo gaarsiiyay ciidanka BSF ta ilaahay baa mahad leh oo mahad celinayna waxay noo keeneen raashin isugu jira bur iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo daawo iyo shidaal shan fuusto ah ilaahay baa mahad leh caawin fiican weeye oo xagga abaaraha ah raashinka waxay yidhaahdeen waxaa iskale dadka danyarta ah shidaalku wuxuu caawinayaa matoorada iyo booyadaha lacaglaanta ku dhaamaya sidaasaan u mahad celinaynaa mas-uul kasta oo reer Puntland hadduu sax u soo gurmado dadka abaarta waxba lagala qabanayaa wax weyn baa la qaban karaa aad baan ugu mahad celinaynaa madaxdii baa noo timid midiyaha waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka hantida haysta daayir faantule bil koor buu u keenay cagaftiisii hadda booyadiisii uu biyaha ku dhaanshaa dad badan oo hanti haysta jira oo abaarta ka qayb qaadan kara sidaasoo kale inuu gudbeeyo ilaahay wax khayruuna ugu bedelo waa mahadsantihiin aad baa inuu ku mahad celinaynaa saraakiisha BSF ta iyo Puntland oo dhan saasoo kale inay ciidamadu usoo gudbadaan mushaarkooda isaga jareen inay dadkooda abaartu hayso wax la qaybsadaan oo dhibta la qaybsadaan asalaamu calaykum waraxmatullah waa la wareegnay dayaal waa la wareegnay raashinkii dadka dayartaa baanu qaybinaynaa mas-uuliyadda anagayna saaran tahay asalaamu calaykum waraxmatullah markii xaaladdan ay timid abaaraha oo haatan odayaasha iyo waxgaradka ay ka warbixiyeen anigu aan xaaladda caafimaadka ka warbixiyo abaartu markay timid waxaa yimid cudurro badan waxaa ka mid ah nafaqo darro oo ay ku dhacday caruurta yaryar oo ilaa 5 sano ah iyo dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya markii nafaqo darrada timidna waxaa yimid waxa la yiraahdo shuban baa yimid shubanku waa wax dilaa ah oo cudurrada faafa ka mid ah shuban biyood shuban dhiig intaba way yimaadeen waana wax cudurrada faafa oo dilaaga ka mid ah ayna keentay nafaqo darrada iyo biyaha aan nadaafadda ahayn iyo cunto xumada intuba ay ka yimaadaan waxaa kaloo yimid xanuuno aan deegaanka awal ka jiri jirin oo ah macnaha qandho
iska soconaysa oo ka bacdina sidii filaweysadii ama hargabkii ku bilaabanaysa kadibna isu bedelaysa oo fureen oo caruurtii yar yarayd uu oo fureenkii markaa haddii ilmuhu haddii oo fureen ku dhaco waxaa ku dhacaya haddeed neefsashadiisa kor u kacaysa ilmihiina waqti yar ayuu ku fuuqbaxaya ama ku dilmaya ama uu ku dhimanaya. daawada aanu helo waa daawo un deegaanka loogu talagalay oo laba kid ah, ha ahaatee markii dadkii isugu soo guuray meeshaan abaarta ah daawadii wax macnaha annagana kafayso oo dadkii la gaarsiin karo oo cuduradii wax ka qaban ka dhan waa ku yadha, waayo populationkii baa ka batay. sidaa awgeed waxaan u baahannahay waxyaabo badan oo daawooyin ah baan u baahannahay. haddii rabiga idmo wixii la heli karo wixii haatan waxqabadka iyagaana waxaan u malaynayaa waa jeclaan lahaa inaad mar xarunta tagtaan oo nala aragtaan waxa aanu haysano iyo beeshinka yaalla iyo dadka aan daaweynayno iyo kuwa jiifjiifa iyo ciyaalada yarirka ah si aad yacni uga qaadataan action. xaaladan marka guud odayaashii baa ka warbixiyey abaartaa dhacday, biyo la-aanta, xoolihii iska baqbaqtiyayaan, waxaa dhacday wax la yidhaahdo nadaafad xumaa dalka markaa ka yimid. baqtigii baa iska yaalla hareeraha magaalada qashinkii baa geesaheeda yaalla. nadaafaddii saasay ku xumaatay hygiene ahaan waxa weeye cudurada waxay u dilaacayaan waa nadaafad xumo. nadaafaddana waxyaabaha lagaga hortago waxaa ka mida biyaha nadiifka ama biyaha lagaha qablayahay. haddii mar biyuhu ay wasakhoobaan ama ay yaraadaan haddii waxaa imaanaya intaa oo cudur baa dilaacaya, waayo biyuhu ama qofka jirkiisa ama cabitaankiisa ama dharkiisa ama jiifkiisa waa inuu helaa biyo ku filan oo uu wixii jeermisa iskaga ilaaliyo. haddii la waayo waxa weeye waxaa imaanaya cillado badan. hadda xanuunada waxaa keenay ilmo biyo waayey oo intaasoo maalmood biyo waaye oo manaa oo qatanaa, markuu biyahaas kulul cabo caloosha la kala goynaya, shuban buu ku waalanayaa iyo hunqaaca iyo hydration. waa waxaad biyuhu waa nolosha koowaad oo dalka ka jidha. biyo la-aantu waa ka jidha oo hadda isbitaalka biyaha u xiriirsanaa. waxaanu hadda ku shaqaynaynaa isbitaalka jirga, ma aanu soo dhaafsano barkada ka soo dhaafsanay baan ku shaqaynaa. waa isbitaalkii la rabay wixii farxalka iyo dadka beeshinka iyo wixii shumaya iyo in wax lagaga nadiifiyo. haddii marka biyihii la waayo shalay marbaa waxaan dabacnay inaanu qayrageys ahaan diro oo aanu idhaahno isbitaalka haddee lagama shaqayn karo mar haddaan biyo oolayn meeshii hadde waxba ma qaban karo isbitaalka dadkii adaa sumaynaya. yaa waxaad ku farxalta haddaad ahayn wixii dhaawaca waxaad ku dhaqday haddaad ahayn haddee dhibteeday leedahay. biyo la-aantuna dhibaatadaas bay keentay. haddee odayaal waad mahadsan tihiin haddaad deegaankiina u timaadeen dhibtii ka jidha inaad ogaataan aada rabtaan degaan ahaan iyo jir ahaan iyo biyo ahaan iyo wixii ka jirana waa laydinkaga warbixshay. asalaamu calaykum waraxmatullah. waxaan ka warbixinayaa maaska guud oo waddankan ka jira idinna ehelkiisii iyo dadkiisii baa tihiin. horta marka hore abaar ba-an oo xagga biyaha iyo xagga nacfiga dadka iyo colaadda baa ka jidha. magaalada saddex matoor bay lahayd, laba matoor waa fadhidaa. markaan si xaqiiqa u hadlo matoorna wuu shaqaynaya. matoorkii shaqaynayay dadkii iyo duunyadii intiiba waa deeqwaa kow deegaankan. hadda balbisle saaad ogtihiinba meel rasmi ah oo waxay ahayd beelaha waaweyn ka mid ah, xoolihii waxa bari jira maaha, intii kale isaga isugu soo guuray. xoolihii hadda markaad magaalada sirbiyadeeda u baxdaan baktiga yaal oo geel iyo ariba naxdin baad u dhimanaysa. dad ma maydin laakiin wax kaloo dhibaataa ma hari, dadka laftiisuna khatar buu ku jira, ama xag biyood buu ugu jira, ama wuxuu ugu jiraa xag nacfi. qofkii weli wax ku sii dambeeyeen iyo qofkii aan wixii ka dhammaadeen samlaadeer bay noqdeen. neefu gata male, miduu qasho male, waxba male, wuxuu qaban karaana ilaah xaggi wax jira maaha ma jiraan aadara ahaan. aan leenna waxaan soo dhaweynayna imaatanka aad noo timaadeen waa soo dhaweynay. waxa aad waddaan la weydin ka gudoonay waxaanse leenna ooleen dalku gurmad buu u baahan yahay, mid ilaah iyo mid aadana labada.
وحاد قبان كنا لا تغبط طبعا وحاد كين تانا ويدن كبو دومينا هدي على الله أما بعد يعني لحظة ما هذا السكرة مهد قود مهد قارة هذا محن وقالينا إذن كا بي أسف تا موجود دي غيمان تا يقوم مشارف كو يركع كسو تري داودة تن نختركو كشيكي آدنا حلقي يقول لو قبحنا أي تهايو دادكي شو مليود يحنون نقيا أبعارو هاي كلفتين هذا لوغو باهنا الحمد لله هو ما هذا علينا وأنا كبر دوني أنا نقول قد قعد في ماسك كم ذا يا شباب إيش كم ذا إلهنا هو ما هذا علينا يجينا هو ما هذا علينا دير ذاس وأنا كبر دوني سير أختار كل شيء من الجذوينها بس إن مرتين زيادة دق دقة وهذا تسيه هنا ما نور بقال كأيوه بقول كل نتيجة تبل بسلو تبع لوغرا دا ولا لكن هل كان امسي ايش كبيش بلبس بش عدنا بش عسلك وما في الليل الحمد لله ان داوود waxa soo galay mushaarkoodi oo ay soo jareen ee dadka abaareysanay oo kaalmeynayaan jirjiran ee MSS ka gasho bulshada keenay ee waxa la wareegtay kooxda caafimaadka waxa la wareegtay annaguna ugu mahadcelinayna waa mahadsantiin ciidanka ay baatiin dhibaatooyada noo qaybsateen assalamu alaykum wa rahmatullah ciidanka BSF ka oo maanta noogu yimid halkan isbitaalka Bani Busle هل سنتر وحين أوكيين أو دتك طلع على السن أما يلا ده شو مية أما اللي يترش كان فقط هذا هو هيسو أوكيين كرتون دواء أو سكوب شرة فلنبوين كا كوا النفق هذا كوا هدي له كورو يلا فحنون كا عشان تلورها يو أنتبيوتيك أنت بقى يسكوب شرة سين معناها الله ظهر تقع ده هذا فافة يو شو بالكله أو على الحنون كله أو نفق هذا له وأركم ما هذين إن يفلبو إنك الهيدريش كا أو الوقت اللي دتكو هالكرتونة أدي أتبع نصو دوينا إن واحد نوشة جن إن يوحاس وح أي قصو عويمين دتك الشعب كا بالمسلة إن يهين مشاركة أيوة إن يهين شيل ما ضاد إن كسو بحيان إن يبرع بلاهان قصو قدام أو كسو قدام فرمشي ياشا دتك أنا أقول ده غير أنا أقول ده غير هسا إنه كيلين وعافيات وداو هذا إنه هيسبتال قبل بسلة لو رجلي وحن نقول بينا تدوينها هدي لها إذا كده السلام عليكم ورحمة الله بطرة الحرانة وفرينا العدد هذا من بقى كل دينا ما هذا سلاح كسر وح إسكال عيدا كبي سفتة يطري يا شباب ومركز الاتحاد وعيد ما دبي سفته أي جرسيان دقدان أو كله دتك هي حولها أبارتو ساميسي waxayna hore u geeyeen deeqdan oo kale deegaanka Xirajaal oo ka tirsan degmada Guldugob ee gobolka Midug sidoo kale waxay gaarsiyeen kaamka xiraayreedka Talacad oo ka tirsan degmada Gaalkacyo oo ay gaarsiyeen isla raashikaas oo kale deeqda Balibuslo oo ka tirsan degmada Jiriban ayaa ayaduna ah meesha saddexaad ee gaarsiyeen Burhan Maxamed Cabdi Puntland TV Gaalkacyo